gudoonka sare ee gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku doortaan gudoomiye. Waxaa se warqad la soo saaray lagu magacaabay gudi ka shaqeynaya qabanqaabada doorashada. Warqadan ka soo baxday gudiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu yiri ujeedo magacaabis xubnaha gudiga qabashada doorashada, gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya 2022. Gudoomiye ku xigeenka ahna siyaasiyaha xilka gudoomiyaha markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaalla gudiga, markuu arkay baahiyaha loo qabo gudiga qabanqaabinaya qabashada doorashada gudoomiyaha, markuu la tashtay xubnaha gudiga, markuu qiimeeyey khibradda iyo aqoonta xubnaha u leeyihiin howlaha loo idmaday, wuxuu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: 1. Bashiir Axmed Yuusuf, 2. Maxamed Aways Maxamed, 3. Cadnaan Maxamed Cabdallah, 4. Saaqo Aadan Maxamed, 5. Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaa la farayaa xubnahan in ay waajibkooda u gutaan si daacad ah. Shaqo wacan ayaa lagu soo gabagabeeyay warqadda, iyadoona uu ku saxiixan yahay Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiye ku xigeenka ahna siyaasiyaha xilka gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Dhabaan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa lagu qabtay doorashada gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal, iyadoona gudigan xalinta khilaafaadka uu ka madax bannaan yahay gudigaasi, islamarkaana yeelanaya gudoomiye cusub. Cumar Guxurbaynta, City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.